أحبتي في الله، منذ تاريخ واكو يصدنك بشه شنات لبضة كون أفري لواتنك وانا مالنمو جمعاء هبين سبتي ايسو قليسو إن شاء الله. أحبتي في الله كسر دواء فيديو عصب يموقال عصب ما انتو حاندين حيولا ليال ذكري او صوبناها صلى الله عليه وسلم وقدر دارمي سغال ايو طبن صحابي الله اكبر او ابن القيم الجوزي او كشيغي وليسيادة ايا لغو قادا شدائد ايا لغو مرا ميل يوغا لغا بقو اما داد يوغا لغا بقو ايا لغو قدبا اما با لغو قلا تدكر لغا بقو ان لو دوانين ايا ميلو هودا لغو قلا و اتغي وحودهي نبغينيو صوبانو صلى الله عليه وسلم ويلكي والا قفاشي فخري ايا ادلون ايا مامدي قروغانا وين ايا ايقا دشي وين ايا دشي دلوتي وحما انتو وحما كبتو هردملدو انيقنا سيدي اوكالي وان سكر رفات سنهاي صوبانو محاحل ايه الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر صوبانو محاحل ايه يا وي او يا بشار اولا دتكي حنونك دلودي الله اكبر دتك عريريك دلودي دتك شقلا انت دلوتي دتك غورك دلودي دتك غور لا انت دلوتي دتك اولاد لا انت دلوتي دتك اولاد دول امتحانك هيستا اي شق اديغا وحان كلون ما هلكان اوغا بشارينايا امت كاست ديباته كوجرتو امت كاست ديباته كوجرتو اي هلكان اوغا بشارينايا ذكريغان دغيستا سبحان صلى الله عليه وسلم محيدي الله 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 وحو دحاي كعل علي كرر هذا الذكر ذكريغي ذكرك أن عوض إذن صوته أيو وحود هاي كعل علي كعل علي ذكرك أن كعل علي وصوقا عي سبناها أيا وحفري يا وملك لله فتملها وركي سوا بيك مدبعان صلى الله عليه وسلم أبيه دردارنك سبناها صلى الله عليه وسلم أيو صوقاتي وصوبحي إساقو ذكري هل ذكري أهكلي وضو سدح لان رباطنا كشيغان آيو الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما مدي أيو أييمت خويا دي قرق أيو أييمت مركاسا وحيد هذي موتك تنبيغ هاي حل مكوسو شيغي ها حل أيو إيسو شيغي بودا سبحانه صلى الله عليه وسلم وحي في ليسي إلا دهسان إيسان أنتك دع أنتك بحسان سمي أنتك تكن وحو دهي صوبنا وحونا دهي أذي يوحاسك أغب كوعل علي ذكريغان الله أكبر ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسو دوادا شخريمي جنل waxaan idin leh meel kasto aad joogtaan dal iyo dibatiyo da kasto aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kasto aad tihiin rag iyo dumar allah subhanahu wa ta'ala waxa idin kaga baryaaya cimri dheer oo cibaado leh adduunya meel san leh aakhira janna leh inuu nasiiyo dhamaanteena aamin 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 allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla sahil muradi wa murad al muslimin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار أحبتي في الله من تاريخ ذا واكو يصدنك
bisha shanaad 2024 waana maalinimo jimca ah, habeen sabti ay soo galayso insha allah. Ahibati fillah, ku soo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa walaalayaal dikri oo uu suubanaha sallallahu calayhi wasallam uu u dardaarmay 19 saxaabi. Allahu akbar. Oo Ibnul Qayyim Aljawzi uu ku sheegay culaysyada ayaa lagu qaadaa, shadaa'idda ayaa lagu maraa, meelyowga laga baqo ama dadyowga laga baqo ayaa loogu gudbaa amaba loogu galaa. Dadka laga baqo aan loo dhowaanin ayaa meelahooda lagu galaa ama lagu moodaa ama lagu maraa, qofba siduu rabo ha u qaato. Anigana dikriga aan caawada idiin soo gudbinayo oo suubanaha sallallahu calayhi wasallam oo u dardaarmay 19 saxaabi inay ku dhegaan, inay ku celceliyaan, inay akhristaan, anigana ka sheekh riimi ahaan, inta dad aan u dardaarmay bishaarooyin ay noo soo gudbiyeen iyo inta qofood ay dikrigan yacni waa la yiri iyo way ahaan jirtay ma aha, inta dad iiga sheekaysay wararkoodan lagu kalsoonaan karo. Haddii aan dhaho maalin kasto hal video ayaan soo gelinayaa, 2024 way dhammaanaysaa iyadoo aan dhammaanin dikrigan waxa aan idinkaga hayo oo qisooyin ah oo mucjizooyin ah aan idinkaga hayo, qaar aniga aan la kulmay iyo qaar aniga ummadda aan u dardaarmay ee bishaarooyin ay igu soo gudbiyeen iyo qaar ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay. Dikrigan keli ah waa halkan dikri keli ah, aan wax kaleenta aan la jirin. Haddii aan dhaho waan ka sheekeynayaa, hal habeen iska dhaaf aan ku dhahay, bil iska dhaaf 2024 oo bishii shanaad la maraayo, haddii aan dhaho maalin kasta hal video ayaan ka soo gelinayaa, 2024 way dhammaanaysaa, 2025 bisha shanaad maanta oo kale ayay dhammaanaysaa, aniga xagga iga dhammaanaysaa. Laakiin dikrigaasi, cilmigiisa iyo magaranaysa natiijooyinkiisa ma dhammaanayaan, aniga iga dhammaanaysaan ku dhahay, aniga ayay iga dhammaanayaan xilligaasi. Axibatii fillaah, maanta dikrigan ayaan wax kaaga soo gudbinayaa. Dikrigan qof ayaa wuxuu ka sheeganayay in wiilkiisa la qafaashay, ay magaranaysaa ee maamadii habeen iyo maalin oohin ay ku jirtay ama oohin dishay, iyo faqrinimo ay ka sheeganayaan. Suubanaha sallallahu calayhi wasallam ayay u tageen. Suubanaha sallallahu calayhi wasallam ayaa aabihii u tagay, waa nin saxaabi ah, nebiga ayuu u tagay. Saddexdan dhibaato ayay ka sheeganayaan, ayuu ka sheegtay saddexdan dhibaato ayuu ka sheegtay. Midda koowaad oo ah wiilkiisa oo la qafaashay, midda labaad oo hanti uu kusoo furfurto uuna haynin oo faqri uu yahay, midda saddexaad hooyadii wiilka dhashay habeen iyo maalin oohinteeda oo wax kasta ka mashquulisay. Ileen fiiriya islaantii kuu dhexaysay hooyadii, yacni xaaskaagii wiilkeeda laga afduubtay, ooyin habeen imaal ay ku jirto, adiga wixii aad hesho si toosa ma kuugu degayaan, hurdo ma leedaysid, ala iyo xaal. Suubanaha sallallahu calayhi wasallam dikrigan ayuu u dardaarmay, oo cawada aan rabo inaan idiin soo gudbiyo. Dikrigan ka bacdi markii ay ku celceliyeen maxaa dhacay? Video caynkan ayaan kuu soo gudbinayaa axibatii fillaah. Waan ogahay inaad ka helaysid, haddii aad ka hesho fadlan like-ta sidii roobka inooga yal, subscribe-na soo dheho oo nagu soo bir dad nagu cusub tahay. Haddii asxaabtan hore aad nala joogteen, waad nala joogtaa insha allah, nala sii joog. Gambeelkana furta si idin soo gaaraan maalmahan waxyaabaha dardarka leh aan soo wadno, aan soo gelin doono insha allah biidnillaahi alkariim. Sheerna dheh si aad u hesho addaala cala alkhayri kafaacili. Axibatii fillaah, waxay ahaysaa mataqaanaa
hadda waxaan idiin sheegay waxaan aniga aan haayay ayaan idiin sheegay moogtahay oo dhahay 2025 ayay dhammaanaysaa maanta oo kale bisha maanta oo kale ay tahay ayay dhammaanaysaa ka waran haddii aan habeen kasta intaan life aan soo galo aan dhaho dikrigaasi qof kasto wuxuu kala kulmay ha ii soo gudbiyo ha ii soo sheego waa ka dhagaysanayaa ciddii markaas aniga ii sheegayso aniga aan ka dhagaysanayo asxaabteeda owliyada alla dhammaantoodana way wada maqlayaan allaahu akbar alla macaan badanaa aad bay u macaan tahay wallaahi mowqifkaasoo kale aad ayuu u macaan yahay anmaaba heli karaba owliyada alle igu xiran dad ayaa hadeertaan komantiyaalka wax kusoo qorooyin aniga ma akhriyi oo ii sheeg adiga komantiyaalka janis aan ku akhriyo ma heli dad ayaa qaar telefoon kristooyin iigu soo duubooyin ma heli yacni janis aan ku dhegaysto ma haayo laakiin ka waran bal haddaan life intaan soo galo hal saac kaamil aan ku jiro gabadhii soo gasha dikrigan waxaan kala kulmay sidaan iyo sidaan wiilkii soo galo dikrigan waxaan kala kulmay saan iyo saan alla macaan badanaa ilaahay gaarsiiyo waa idin samayn doonaa biidnillaahi alkariim insha allah hadda dikrigii ayaan gudaha u galayaa maanta hibloo waa arkay anaa arkay hiblaaya aragtay ma aha suubanaha salallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa wax ka dhex dhacay oo dikrigan ku saabsan ayaan idin wadaa haddii aad laygta dhac aad ku siin weyso haddii aad laygta aad saari weyso haddee ma kasi kari waxaad layg saaraysid ma kasi kari insha allah insha allah laygta ayaa inoo ballan ah axibatii fillah walaalayaal saxaabi la yidhaahdo cawf ibnu malik al ashjaci la yidhaahdo ayaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam u ashtakooday wuu u tagay wuxuu dhahay nebigeeniyow suubanow sala allahu calayhi wasalam komantiga horta komanti qurux badan ood nebiga nagula salinaysaan ha laydinka arko cawada waanba idinka ilaawe wuxuu dhahay suubanow wiilkaygi waa la qafaashay fakhri ayaa idiloonaya maamadii gurigana rooyin ayaa iga dishay rooyin ayaa dishay dilootay wax ma cunto wax ma ka bato hurda ma lado anigana sidii oo kale waan suko rafaadsannahay suubanow maxaa xal eh allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar suubanow maxaa xal eh alla jecliya marka addoomanka marka owliyada alle igu xiran waxyaabaha wallaahi uma wallaahi owliyada alle igu xiran mararka qaarkood dhibaatooyinka ay sheegtaan haddii aad maqasho maba dhalaysidbo maba dhalaysid haddaan naag tahayna ma dhalaysid uur ma qaadaysid haddaan nin tahayna ma dhalaysid oo naagka ma dhalaysid macnaha waad saad u naxaysid le dadkaasaama cawada bashaarad u wada yaa waa cawayaa bashaarad u wada dadkii xanuunka dilooday allaahu akbar dadka cariiriga dilooday dadka shaqo la-aanta dilootay dadka guurka dilooday dadka guur la-aanta dilootay dadka owlaad la-aanta dilootay dadka owlaadooda imtixaanka haysata ii sheeg adiga waxaan kaloon ma halkan uga bishaaraynaya ummad kasta dhibaato ku jirto ummad kasta dhibaato ku jirto ayaan halkan uga bishaaraynaya dikrigan dhegaysta saxaabi la yiraahdo cawf ibnu malik al ashjaci ayaa nebiga u yimid wuxuu ka sheeganayaa 20 jirkooda oo la qafaashay allahu akbar faqri meesha ugu dambeysay ay ku jiraan maamadii ooyin ay dilayso murka weyn maa jirto xal ii sheeg buu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi allah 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 wuxuu dhahay ku celceli karir hada dikr dikrigii dikriga aan cawd idin soo wado ayuu wuxuu dhahay ku celceli ku celceli dikrigan ku celceli wuu soo qancay suubanaha ayaa wax faray yaa waa meel kale loo laabta ma laha warkiisa waa biyo kama dhibcaan sala allahu calayhi wasalam xaqiisa sii man sallaa suubanaha wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man sallaa calaya salaatan
صلى الله عليه بها عشرة قفكي هل جير هل مر يصلي دها صلى الله عليه وسلم دها سبب هل كي جير او يصلي سبب كذا اي ب ايا وحا كصلي طبعا جير الله اكبر ما قعد ايو قضى يا الله سبحانه وتعالى الهي كو صلينايو طبعا جير هدي اديغا نبيغا كصلسيت هل جير قياس حق لك قسي قادو يان برنامج كمال كل اوغ ليحانين ابي دردارنكي صوبنه صلى الله عليه وسلم ايو سوقاتي وصوبحي isagu oo dhikri hal dhikri ah kaliya wado saddexdan dhibaatana ka sheeganaayo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar maamadi ayuu u yimid hooyadii guriga ayuu u yimid markaas waxay dhahday mootagtay nabiga haye hal ma ku soo sheegay ha hal ayuu ii soo sheegay buu dhahay subhanahu sallallahu alayhi wasallam waxay filaysay in la dhulsaan iyo saan inta ka dhacanta ka baxsan samay inta tagtan wuxuu dhahay suubana wuxuuna dhahay adii iyo xaaskaagaba ku celceliya dikrigan Allahu Akbar wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa qof kasto suubana sallallahu alayhi wasallam dawo ayuu ahaa dhaqtar ayuu ahaa qof kasta meeshuu ka ooman yahay ayuu wax uga sheegi jiray ilaahu waxaan ka codsanaynaa qof kasta meeshuu ka ooman yahay ka waraabi yaa rab qof kasta murad ayuu leeyahay dhikrigaana cawada aan u soo wado haddii ay ku dhawaaqaan ay ku celceliyaan yaa rabbi suubanahaaga sallallahu alayhi wasallam wuxuu arabkiisa ku sheegay ayay ku celceliyeen allow muraadkay lahaayeen iyo muraadkan lahayn dhammaanteenaba inuu wada sahal aamiin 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 axibatii fillah maamadi iyo aabihii way fariisteen yacnii farxad ayaan ku soo galay waxba i bedelay ma sheegi kari calaa ayi xaal dikrigii nabiga u soo sheegay ayay daldaleen way iska bilaabeen carabka ayay ku badiyeen shaqo ma jirto meel kale la aado ma jirto weysadooday qabaan xilli ay tukanayaan iyo meena magaran xilli ay tukanayaan iyo xilli ilaahay ay wax weydiisanayaan iyo xilli dikrigaas ay akhrisanayaan unbay noqotay ayada oon saas waxba uga soo wareeganin walaalayaal maamadii ayaa waxay leedahay waxaan maqlayaa wiilkayga codkiisa ayaan maqlayaa Allah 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 gargaarkii ilaahay waa uu yimid axibati fillah bifadli hada dhikr dhikrigan sababkiisa gargaarkii alle waa uu yimid الله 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 عابي وحود هاي دقها قواية ذكري إنه حل ساري عن وطنه مركاسة وحيت روي دارته والله ويلكي قعد كيس أيان مغلا يا بيتري مدة ساس أي مسي وضان مدة جابن أي وضان إلهي أي أسود جبرابي ويلكودي ويلكيدي قعد كيس أي مغليسا عباه وحو أملينا يا qalbigeeda ayuu ku weyn yahay qalbigeeda ayuu wiilkeedu uu ku weynaa markii qofka baadi ay ka maqan tahay waxyaabo oo magaranaysay oo isku burgaraameeyo wuu ku riyoodaa wuu ku calwasaadaa wuu maqlaa warkii uu maqlaa sidii ayuu u maleeyaa wiilkaasi meeshan kama dhowe dikriga wad codkii waa soo taray albaabkii ayaa soo gargaraacayaa joog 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 hooyo aabo aabe yeeraysabo ninkii waa u hanweysa waa kacay wuu orday albaabka duuba fagsiye waaba wiilkooda allaahu akbar walilaahi alxamd
hadii xabbin la is siiyo ma laistuuga maya jam waa laisku dhahay maamadii wu jam ooyin meesha waxaa ka dhacay wax ilaahay la u ogyahay axibatii fillah wiilkii waa la soo fariisii aabihii mucjiza ay la noqotay wiilkaygiiow inta soo fariisa kaale say wax u jiraan bal wax nooga sheekay sad kusoo baxsatay ma laydin soo daayay maya nalama soo daynin haye bal wax ii sheeg wiilkiiyaa marka ka sheekaynaya qaabkuu kusoo qaabkuu ku yimid ayuu ka sheekaynayaa dikrigii in uu hergelay ayuu ka sheekaynayaa isaga isma oga marka isaga ma oga in dikri lasoo faray hooyi i aabba dikri inay wadeen ma oga wax caadi ayuu u maleeyaa caadi ma aha ilaahay baa meesha wax ka waday walaalayaal warkiyaa idinku daalinayne wuxuu dhahay horta xiraaso adag ayaana saarnaa buu dhahay waardiye adag ayaana saarnaa hana saarnaadaane ma xumo wuxuu dhahay midba mid kale waa uu ka daran yahay yacni waardiye ayaa ugu ad adag xitaa meesha aan ku xiran nahay gacmamarnaanteena inaan joogno nooma saamaxaynin jeebad ayuu inagu xirayay silsilada ayaa inagu xiran gacmihii waan ka jeebaysannahay markaasaan maxbuus nahayoo meel kale ayaan ku sii jirnaa siday saas u ahayd kii ugu darnaa waardiyihii ugu darnaa isaga oo saaran weligiisa asagoo gam ay aanan arkin ayaan waxaan arkay isagii oo bahal hurda ah aan weligeedba la arag ku soo dhacay xitaa meeshii uu fadhiyey uu la fadhin waayo uu dhacay dee qof dhintayba aad moodidbo laakiin uu hurday aad dareemaysid uu yacni kaaroonaayo uma uu khuurinaayo wuu khuurinayaa kharafas uu ku haya haddaan soo istaagay waxuu dhahay waxaan arkay silsiladii gacmihii ku jireen oo ay furantay jeebadii oo jabtay oo yacni kala furantay ka kala go'day wax muddo dheer meel ku xirnaa yacni wax bololay oo miriray oo yacni sidii markaas waadi wax loo aad loo kala jiido soo gaf ma dhahdo baashii gaf ay dhahda u dhahay anoonba kala jiidin ayay gaf iska dhahday waan yaabay oo dhahay waxaan isiri kiini waa jiifaa jeebadiina waa ay baxday maxaan samaynayaa marka waxaan sameeyo kale ma laha aan ka ahayn in albaabka iska soo furo albaabkii haddaanba saas aniga aan dhahay waaba furi mooyaa kulaha qataar awel waa qataarnaan jiray biro ayaa ku qataarnaa qafilo ayaa saarnaa qafil adiga sheegbo jeebadii siday ninkaansuu u seexday aan ula yaabanaa jeebadii ay iga go'day aan ula yaabanaa albaabkii markaan saa u taabtay haddana wuu soo furmay oo dhahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin waan soo socday buu yidhi anoo yaaban waan soo baxay bannaankaan soo baxay markaan bannaanka aan soo baxay waxaan arkay hal meesha taagan igu sugayso sidii aniga wax la ii diyaariyey oo kale hal geel yacni awr dheh awr awr rati ha rati oo waxaan arkay bannaanka ii taagan sidii aniga qof isugaayo oo kale cidna aan saarneyn ratigii ayaan soo fuulay buu yiri oo diyaarsanaa waan soo dhaqaajiyey waxaan soo maray u dhahay waardiyaashii kalente iyaga oo dhanbo boojaysan aanba i arkayninbo waan soo socday buu yidhi cabaar markaan soo socday waxaan arkay xoolahoodii mooro ku jiray ilaa iyo yacni xoolo tirakoob maaya ma aha haddaan kuu sheego waad yaabaysaa 40,000 oo neef xoolo ari ah 40,000 oo neef oo ari ah ayaan hor usoo kaxaystay buu yidhi ariga sidiis haddii ooda laga qaado wuu iska soo yaacalay kelimaho awrkiioo kusoo fakaday xoolihiin hore usoo watay wiilkii waa yimid isagoo xoolo wata oo yacni xornimadiisana wata ayuu yimid allaahu akbar ayay aabihii markaas wuxuu dhahay waa yaabay marka aabihii wuu yaabay markaasaa xoolahan inay xaaraan yihiin ayuu ka shakiyey suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayuu aaday
rasuulka ilaahay oo bishaaro ayaan kuu wadaa, wiilkaygu horta waa ii yimid, xoolana waa la yimid, xoolo aan caadi ahayn ayuu la yimid, 40,000 oo neef ayuu la yimid. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam, xoolahaasi maxay yihiin? Wuxuu dhahay waa kuu xalaal, xoolahaaga hayso, adaa iska leh. Allahu akbar. Daqiiqado ka hor muxuu ahay faqiir, muxuu ahay wiilkiisa wuu qafaalnaa, gaalo ayuu u qafaalnaa. Ma fahanteen? Hooyadii oo inta dilaysay farxad iyo reynreyn ayay ka bixi la'dahay. Wiilkiina waa u yimid, xoolana waa u la yimid. Dikrigan ayaa sidaas ah. Waxaan dikrigan xilligan aan u keenay ama aan u soo gaaray aan haddatan idin sheegi rabaa waxa waaye walaalayaal, ummad ayaan la yaabay komantiga la iigu soo qorayo, komantigan oo kale ila fiiriya, waxaa ku qoran sheekhow dikriga ma aadan sheegin, dikriga noo sheeg. Waxaa kaloo ka mid ah komantigan kaleente oo qofkan kale soo qoray, axibatii fillah, oo isagana uu leeyahay sheekhow dikriga anaga ma aan arkine, dikriga ma aad sheegine, noo sheeg. Walaalayaal, xalay video ayaan soo galay. Awal waxaan la yaabi jiray markaan wax tabarucaad aan soo geliyo, lambar aan soo sheegi jiray, video dhexdiisa aan soo sheegi jiray. Markaas dad waxay dhihi jireen videogii aan soo geliyey ayay kumanti kasoo bixinayaan, sheekhow lambarka lagaa helo noo soo sheeg ayay ku leeyihiin. Anigana laba lambar aan meesha ku sheegay, mid oo magaranaysaa ii sheeg adig EFC inuu leeyahay, EDAB uu leeyahay, WhatsApp uu leeyahay ayaan soo sheegayaa, magac soo baxay ayaan sheegayaa. Markaasay waxay ku leeyihiin sheekhow lambarka lagala soo xiriir WhatsAppkaaga noo sheeg, lambarka tabarucaadka amaba sadaqada lagula soo xiriiriyo noo sheeg. Ay, marka waxaan isdhahay mataqaanaa dadkan ma daawadaan miya videogan? Isla markii ay galaan rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amri, kasta yar intaasay bilowga ka dhageysanayaan, dhac way baxayaan. Saasaan u maleeyay. Hadda bal xalay masheene dikrigii aan soo geliyey oo gabadhii qisadeeda ahayd yaa, oo ila talida ay iigu soo gashay, oo qisadii mucjisada laheed oo maasha allaad ahayd aan kala kulannay, dadka day dhaheen ka warama aad sheegin, waana sheegay, waa hubaa, sida wadkayga aan hubaa ayaan u hubaa. Maxaa yeelay dadka badanaa waxay soo dhihi lahaayeen sheekhow dikrigii noo sheeg ma aad sheegine. Sida hadda kahor video aan soo geliyey oo kale, waxaan uga hadlayay suurad, ayaan uga hadlayay suuraddaasi toole ma aanan sheegin, waa ilaaway komantigii oo dhan. Markaan akhriyay suuraddii, ma aad sheegin sheekhow, suuradda waa tee. Sida la ii lahaa video labadaan soo sameeyey suuraddii aan kusoo sheegay, axibatii fillah. Hadda waxaan soo gaaray guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan oo dikrigii aan rabaa inaan idiin sheego. Dikriga suubanaha sallallahu calayhi wasallam qofka ula dardaarmay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Haddana isoo dhaha, iisoo qora sheekh Rimiow, dikrigii kee waay, maad noo sheegine, noo sheeg. Isoo dhaha hadan, hadda waa hubaa inaan sheegi rabo insha allah. Dikrigaasi wuxuu ahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bishan kale, bishan armaan ka dhigaa bishii xawlqalada, xawlqalada qisooyinka ay leedahay, mucjizooyinka ay samayso, waxyaabaha aan kala kulmay, ummadii wixii aan kula tiriyay ay ii bishaareeyeen, armaanba ka dhigaabo ha insha allah bidinillahi alkariim. Bishan waa bishii xawlqalada dhigtiin u furnaada, waa qisadii saddexaad isbuucan gudihiis aan idiin soo gudbinayo axibatii fillah, oo ku saabsan xawlqalada. Dikri ma mudud miya xawlqalada? Xawlqalada waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah, intaas waaye axibatii fillah. Suubanaha sallallahu calayhi wasallam uu u dardaarmay 19 saxaabi. Suubanaha sallallahu calayhi wasallam uu ku sheegay kanz min kunuuzi ljanna, yaa, waa keyd ka mid ah keydadka jannada ay ka mid tahay baa layidhi. Axibatii fillah, qisooyinkan iyo kuwo ka sii daran ayaan idiin hayaa. Isbuucan waxaan ka dhigaynaa, ama bishan waxaan ka dhigaynaa bishii xawlqalada. Nala socda insha allah bidnihi alkariim, gambeelkana rukumta naguna soo biira insha allah. Laytin ha ilaawina asxaabta igu xiran awliya allah, dadka qaar qofba waxbay idinla baxaan, aniga waxaan idinla baxay bal fiiriya, aniga waxaan idinla baxay awliya alle, awliya alle ayaa tihiin aniga, xaggayga awliya alle ayaa ka tihiin. Cid kastoo igu xiran 200,000
iyo kasii badanka igu xiran anigu waxaan u heystaa inay awliya alle ay yihiin biidni illaahi alkariim insha allah. Niyadda carabka waxsan ayaa lagu qabsadaa, dadkana daniga waa loo sameeyaa, awliye badan ayaa nagu xiran insha allah, awliye alle badan ayaa inagu xiran biidni illaahi alkariim, oo warkood anaga aan qaadano oo nagu xiran. Haddaan wax nahay adinka ayaan wax idinku nahay awliye allaay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay waxay ka ahdeen nafya shaydaan, allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna waxay ka ahdeen famin allah, allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan ha la faafiyo.